علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع صبتهاي مع السند كسو دواد وررك يقدم بي علن سيد ميديا حوك حساسية الشباب وحيلة دياب لهو أذيك ستي قرح كرد عيد ولايد كما قال المقدشو أما دق مدى كاران قرح لو أذيك ستي حيلة دياب له أيا لغو ورري أسكر بر كنترو عن شورت لغو قادو كسو قنا وحانا ورر كاسي وقيستي دمشي يداو عسو غاري أسكر تاسي weerarkani oo ay fuliyeen rag hubeysan oo loo maleeynay al-shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duuleedka bari ee degmada Kaaraan iyadoo qaraxa lagu soo dhex qariyay lacag shilin Soomaali ah oo la soo dhex dhigay 1 milyan oo shilin Soomaali ah kadibna gacanta u galiyeen mid ka mid ah ciidamadii qaadayay canshuurta askariga lacagta gacanta ku dhigay ayaa la dhex tagay ciidamada kale kadibna ay qaraxa sameeyay qaraxii lacagta dhexda loo soo galiyay kadibna halkaasii qasaare xoogan ayaa ka dhashay askari ayaa ku dhintay afar kalena dhaawac halis ah ayaa soo gaaray iyadoo loola cararay isbitaalka Keetsanay ee magaalada Muqdisho lacagta qaraxa la soo galiyay ayaa waxa canshuur ahaan ay ugu doonsiyeen askartii ku sugnayd barta control iyadoo xeeladaasi cusub ay ahayd mid aad loola yaabay lacagta ayaa waxa lagu dhajiyay nooc ka mid ah waxyaabaha qaraxa taasoo ay adeegsadaan al-shabaab oo ay ku dhajiyaan gaadiidka qaraxaasi oo ilma qabata ah amaba aan loo jeedin Al-Shabaab ayaa xeeladihii hore looga bartay ee weerarada ay muddooyinkaani dambe beddeshay iyadoo weeraradii hore ay ahaayeen kuwa aad loo fahmay si kastaba ha ahaatee lacag shilin Soomaali ah ayay iminka ku soo dhajiyeen isla markaasina askartii ayay gacanta u geliyeen sidaas ayayna ku qaraxday dhinaca kale magaalada Muqdisho oo habeen kasta lagu dilo laba ama saddex askari taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo ka hadlayay xaaladda Muqdisho ayaa ka dayriyay ammaanka caasimadda wuxuuna sheegay inay kordheen falalka lidiga ku ah amniga guud ee dalka Mas'uul Xijaar oo la hadlayay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in habeen waliba la dilo ugu yaraan laba askari ilaa saddex askari sida uu hadalka u dhigay taliyaha booliska ayaa xusay in dhacdooyinkaasi ay inta badan geystaan kooxaha burcadka ah hadii la dilana uu sheegay in aad loo jeedinayo booliska Soomaaliyeed runta haddaan idiin sheego habeen kasta laba ilaa saddex askari oo booliis ahi ayaa la dilaa haddaad tuugadana xabad kala horeysa oo aad dishana waxaa la leeyahay booliiskii cid buu dilay ayuu yiri taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in booliiska uu laba jibaaray shaqadiisa maadaama lagu jiro marxalad doorasho iyo xaalad adag oo kala guur ahi taas oo ka dhalatay doorashada taliye Xijaar ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Muqdisho inay iskaashi la sameeyaan laamaha ammaanka si looga hortago kooxaha dhibaatada ku ah amniga caasimadda hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo baryihii u dambeeyey ee kordheen dilalka iyo weerarada ay geystaan kooxaha ciyaal weerarada ee ku sugan gobolka Banaadir بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنتي أو تاريخ دعائي تهي لبعتن كبش أبريل لبكوني اللبية لبعتن وحانا نغو أهجود ديغة هرقلين تدورشوين كهير فدرال أفيد هل كان كشاعينينا جدول كدورشة دا كراس تليحي طبان كرسي ديغان دورشة دو تهي مغالة دا قربهاري تاس أو سيدا الله سعطان أه مغالة دي لبعض اللو أسدي deegan doorashada Jubaland jadwalkuna wuxuu noqon doonaa sida soo socota waxaan halkan ku shaacinaynaa dhamaan kuraasta 16ka ah ee taala magaalada Garbahaari maanta oo ay tahay bisha 20ka bisha April berri oo ah 20ka bisha waxa la bilaabi doonaa diiwaangelinta gudiyada xuliska ergada sidoo dhigayo nidaamka howlgalka doorashada iyo shaacintooda sidoo kale 22ka bisha ilaa iyo 23ka bisha waxaa socon doona diiwaangelinta ergooyinka doorashada iyo musharaxiinta ku tartamaya kuraasta baarlamaanka ugu dambeyntii 24ka iyo 25ka bishan April hadii Ilaahay idin waxay noqon doonaan maalmaha qabashada doorashada annagoo dib ka soo shaacin doona sida hadda kuraastu ay soo kala hormari doonto wabillahi tawfiq fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah war farxad leh nabad iyo nolol oo si weyn u kala jabay isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan nabad iyo nolol ragii daabacsanaa ay u kala safteen Fahad Yasin iyo Dhowhane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
علي يرى علي او صوبان ديجي كلا جاب كو يميد نباد ايو نولول كيس كي فهد ياسين اوغيس بدومي كو حقين كامنيجا ايا سياسة دمامول كقبل كبنادر علي عبد وردير علي جاب كو جرى ايا كحد لي ارنتا فهد ياسين كيس كيسا انقلافو ابوري حبنها قار ايو شيغي علي يرى ان اي كدiga ركتين هنان كي سياسة ديد ايا سلنيجي نباد ايو نولول اسكو دوبنيدا احا اسلام مركاسينا امن كاي كلا جبين وحا اوغو دوبيا علي يرى شيغي انو سن كردaga حد ليا جبكا اما علادين تلاغو هايو فهد ياسين حاج الداهر او سن اساق اللامد نقون كارين او نساحيب كيسي احا حدنا او غرب جوغو فهد ياسين غر ايا غرد الرو ايو بوغي سكو سو قري علي يرى علي سيكستبها احا تي علي يرى علي ايا تري يي اريا او هوري او سمي يي ابوان عبد القيس اسلام مركاسينا اوغو دaga حد لي دادكي امن كاكا سوهر جيستي فهد ياسين حاج الداهر ومد صوماليا دايا ادوسو دويسي ان نبط ينول اي كلا جوان اسلام مركاسينا كيسكي ديلاغ قسل فهد ياسين حاج الداهر قبي اهامبل لغا حري محكمة دسارة قرنكا جبحوغن اياسو غاري فهد ياسين حاج الداهر دينا عكال اسلا فهد ايا انو كجرناه اللا تاليها امنيا قرنكا صوماليا فهد ياسين حاج الداهر ايا قرال او صو صالي كشيغي انو احترام يقو آنكا محكمة دسارة اي كو دي داي ان اي قادو دعوة دا كورسيغا هوب ابرسي ديتاني لح اي وكو صو بحاي بالسا او حاي راي قد ديغا دورشوين كقرنكا محكمة دا سرا ايا قو آن كيدا سبب اوغا ديكتاي ان آني اوود او لحين كقرنقيد دا عبشوين ككرنا شاي قو آن دا مامول اي دورشا دا ددبان اي بارلمان كوي توانا دي صوماليا وحينا اخبشاي هور استاق حفيز كقر يقان كو دي دولة دا او متاليا قد ديغا هرقلين تا دورشوين كددبان اي هير فدرال waxa uu yiri waxaan maxkamadda sare ee dalka u gudbistay 9kii bishii abril 2022 ka cabasho lidi ku ah go'aankii siyaasadeysna ee gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban ay ku hakiyeen natiijada tartankii daaha furnaa ee aan u galay kursiga hob ever 86 qabashada kiiskani ee maxkamadda sare iyo tallaabooyinkii ka dambeeyay ay qaaday kuwaasoo ay ku dalbatay in labada dhinac ay soo gudbiyaan dulucda doodaha ay qabaan iyo dhageysiga labada dhinac ee warbaahinta laga tabiyay waxay cadeynaysaa in maxkamaddu ay gudagashay garmaqalka cabashadaasi si kastaba ha ahaatee markii aan si qoto dheer uga baaraan degay qaraarka ay soo saareen garsooruhu waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago inaan ixtiraamayo qaraarka ka soo baxay maxkamadda sare oo ah hay'adda ugu sarreysa ee garsoorka dalka kaasoo ay ku sheegeen inaysan awood u lahayn go'aanka gaarista galdacwadeedkii aan gudbiyay ayuu yiri taliyihii hore ee Nisa Fahad Yaasin Haaji Daahir si kastaba ha ahaatee si weyn ayuu u jabay waxaana la sheegayaa inuu iminka qorsho weyn abaabulayo qorshahaasi ayaana la ogeyn waxa uu yahay dhinaca kale guddiga doorashooyinka oo digniin culus u diray xubno ku dhaqaaqay tallaabo u gaar ahi qoraalka soo baxay guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIDA ayaa baaq loogu diray xubno ka tirsan guddiga ee gaaray magaalada Garbahaare kuwaas oo sheegay in ay qabanayaan doorasho ka dhacda halkaasi guddiga doorashada ayaa ka digay in xubin walba oo guddiga FIDA ka tirsan oo qaada tallaabo aan waafaqsanayn go'aankii guddiga ay ku sifoobi doonaan kuwa caqabad ku ah hannaanka geedi socodka iyo dhammaystirka doorashooyinka cawaaqib xumada ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda ayagu qaadi doonaan go'aanka ka soo baxay guddiga ayaa ku soo aadaya xilli xubno ka tirsan guddiga oo ku xiran Fahad Yaasin iyo farmaajo ay gaareen magaalada Garbahaare halkaas oo ay ka socoto qorsho looga soo horjeedo in doorashada lagu qabto Cabdiweli oo maaliyadda u qaabilsan guddiga FIDA ayaa sheegay in ay iyagu ay isxilqaameen isla markaasina ay ku dadaalayaan in kuraasta geedo ay ka harin doorashada guddoonka baarlamaanka oo lagu wado in ay dhawaan dhacdo waxa uu sidoo kale sheegay in ay bilaabeen qabanqaabada doorashada ay rabaan in ay ku qabtaan Garbahaare sida ugu dhaqsaha badan ay u soo saari doonaan jadwalka doorashada guddiga doorashada ayaa horay ugu dhawaaqay in doorashada Garbahaare loo wareejiyo ceel waqti kadib markii Garbahaare loo diiday inay tagaan guddiga doorashada ee Jubbaland dhawaan ayaa la filayaa in doorashada 16 kursi ee gedo lagu qabto magaalada ceel waqti halkaas oo ay amni ahaan gacanta ku hayaan ciidamada Kenya ay qaybta ka ah howlgalka AMISOM dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka